waxaan munaasabadan aan ku kala saxeexanay heshiis deeq raashin ah oo 600 oo tan aan uga mahadcelinayo dowladda Shiinaha, safiirka iyo safaaradda. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay safiirka dowladda Shiinaha oo jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahadceliyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono ka wasaarad gargaar ahaan iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladdooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini-aadannimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, dad aad u tiro badan oo 20 milyan kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay 7.7 milyan oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayay qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeenna xilgaarsiinta howlihii ay waday aad loo dardargeliyey, weliba sida hadeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo Mudane Xamse Cabdibarre arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini-aadannimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin, loona magacaabay ergey gaar ah xafiiska madaxweynaha muhiimadda uu siinayo, dadka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay garab iyo gacan isa siiyaan halkudhegaas oo ah garab walaal sidii layskaga kaashan lahaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Iyada oo arrimahaas oo dhan ka duuleysa, waxay ku mashquulsan tahay sidii gacan looga geysan lahaa. Marka maantaan kala saxeexanay, waxaan rajaynaynaa inay si degdega dalka u soo gaarto marka howlahan aan sii dhammaystirno canshuur dhaafkoodii iyo in aan dedejino in ay gargaarkaasi gaaro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda iyo safaaradda. Safiirka maanta aan wada saxeexanayna, waxaan uga mahadcelinaynaa sidii ay ugu heelan yihiin in walaalahooda Soomaaliyeed ay wax la qabtaan, gacan ka siiyaan dhinaca bini-aadannimo, iyadoo oo howlahooda dhinaca horumarkana ay gacan ka geystaan, laakiin xaaladaha hadda taagan daraaddeed. Ugu dambeyn, marka waxaan u mahadcelinayaa safiirka Face Hen Chow, sidoo kalena shacabka iyo dowladda Shiinaha. Waxaan leeyahay Cisei Chen Gaun Rin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.